بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحن كسو قدبين إن عشر كي لباد كتاب كي رياض الصالحين وحن هدى ستو سنوغو باللابان أيه كتاب كباباب كي سيئي أحاديث تي عشر كي نهر وحوها هرودع. بسم الله إلهي مجعي سان كوب اللابي الله الرحمن النحريس تقود كون نحريسان أيو الدنيا دا مركي اللي جوغا مسلين قال أن حريسان أي الله الرحيم من حريس تقار كون نحريسان أيو آخرا مركي اللي تقوه مؤمنين تكاليا أن حريسان أي باب كوباد وحو كور رميا واكن باب الإخلاص إخلاص كي أيو أبابي هو كور رميا إخلاص كو حوية عبادة دي أو إلهي كلية اللولة جيدو أو استوستوس إيا إسمقاشين إيا هاللوغو شاقو مدنا آن لوغة دان لحين إيا و إحضار النية نية دي أو لسو حاضريو في جميع الأعمال أعماشا دمانتيد إيا والأقوال هذا اللذي دمانتود أعماشي إيا أقواشي أعماشي البارزة موغتي iyo wal khafiye tii qarsoonaydba aan ikhlaaska ka bacdi sidoo kale waxaa laga rabaa in niyadaadana ay joogto acmaasha marka sameynaysid ficil aad qabanaysid ama aad wax ku hadlaysid waxaasi ha ahaadeen wax muuqda ama wax qarsoon ha ahaadeene waa in niyadaadii ay joogtaa salaadii niyadaadu joogto soonkii niyadaadu joogo zakadii niyadaadu joogto xajkii niyadaadu joogto sadaqadii niyadaadu joogto niyada acmaasha qaybna waa ay dhameystirtaa qaybna niyala'aan maba ansaxdaba sidoo kale wixii qarsoonaay oo kale in oo niyadaadu joogta la raba maxaa yeelay niyadaas fiican waxay ku tusinaysaa as-sidqu maca allah qofkii oo ilaahay u run sheegay oo waxa weeye hadduu toobad keenayo ka run sheegaya hadduu wax sadaqaysanayo ka run sheegaya hadduu cibaado sameynayo ka run sheegaya niyada ayaa waxaasoo dhan ka turjumaysa qaala allahu tacaalaa ilaahay wuxuu yidhi sheekhu wuxuu noogu soo sheegay kitaabka bilowgiisa inuu baababka intooda badan ku bilaabo doono aayada qur'aana ilaahay wuxuu yidhi wamaa umiruu dadkii lama amrin إلا ليعبد الله إلهي إني عابدان ما هنا وحكلا لما فرين مخلصين حاليهن كوا برحتر يله إلهي الدين دين كي عبادة دي وبرحتر يه أو كوغوني يالي حنفاء أيغو اللي حنا يو وحي باد دلكاها كل حنا يدين تي حقا هرنا اللي حنا يه iyo way yuqimu inay ogaano toosiyaan ayaa la faray as-salaata salaadii way yu'tu ayna bixiyaano dhiiban az-zakaata zakadii wadaalika kaas oo ah cibaadadii oo ilaahay loo gooni yeelo iyo salaadii oo la saxo iyo zakadii oo la dhiibo ayaa diinul qayyimati diinul millati milladii diinkeedii al-qayyimati toosneed macnaha diintii toosneed kaas ah waxa aayadan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegayaa cibaadadii markii aan samaynayno inaan ilaahay u kala yeelno oo waxa weeye haddii aan salaad tukanayno waa in qalbigeenna cid kale ka marnaataa waa inuusu qofku isdhihin ha lagu arko salaadaada jamaacadii inaad ku dadaalaysid ha lagu arko sidaa wax u akhrinaysid ha lagu arko qaabka u tukanaysid ha lagu arko waa inuu soo isdhihin hadduu wax sadaqaysanayo waa inuu soo isdhihin ha lagu sheego deeq siyaa tahay waxa weeye waa inuusa dadkii la doodin oo la hadlin asoo isla geesi iyo aftahan weeye waa inuusan maaragtay xajkiisii uusan aadin asagoo isle ha lagu sheego xaaji weeye waxaasoo dhan waxaa la raaya cibaadaadkaaga inaad ilaahay u baraxtirtid weliba maantay hadda igu sawirtaaba badanoo sadaqadii iyo qofkii waxaa arkaysa asagoo wax yar inta la baxay isla sawiraya qofkii dadku haddii ay yihiin dadkii masalanba mas-uuliyadda u taagnaa
oo dadkii wax u aruurinayay ayna isleeyihiin hala inku daysado inay inta isi soo sawiraan dadka tusaan si loogu daysado dhib ma leh haddii niyaddoodu saa u fiican tahay. Laakiin haddii uu qofku asagu wax la baxo ha lagugu daysadana meesha aysa oolin inuu wixiisa qariyo ayaa laga rabaa. Sidoo kale xajkii oo kale waxaa arkaysaa dadkii oo meel heblan taaganaha iyo heblan ku ducaysanaya halkaanan ka dhacayo wixii oo dhan waxay iska noqdeen gaar ahaan sidii social mediahu yimid cibaadadii oo dhan waxaa moodaa inuu shaydaanku nala dagaalamayo. Marka qofku cibaadadiisa ilaahay subxaanahu watacaala waa inuu u baraxtiraa in allaale intii cibaadadiisu ay istustus ama ismaqashiin ka fogaato ayayna miro dhalinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad wax yaroo cibaadada samaydid wix yarka ahaana shaydaanku uu kaa daadiyo. Shaydaanku sidiisaba waa cadow, cadowgaasna ilaahay uu noo caddeeyey. Marka hore wuxuu ku dadaalayaa cibaadada dhan inuu kaa reebo, hadduu kaa reebi waayo wuxuu isku dayayaa inuu cibaadadii kuu dhex fadhiisto oo cibaadadii dhexdeeda uu fasahaadiyo istustus iyo si kale uu kaa soo galo. Waxaa kaloo la is-amray salaadii in la toosiyo. Oogitaanka salaaddu waxa weeye salaad shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo aadaabteedii iyo waxeedu u dhammaystiran yihiin dahaaradeedii oo weliba aada loo fududaysta maantay waa inuu qofkii la yimaadaa. Ilaahay nagama doonayo in aan nidhaahno waa tukanaa, maxaa yeelay ninkii asxaabiga ahaa ee nebiga ku agtukaday calayhi salaatu wasalaam wuxuu nebigu ku yidhi markuu arkay qaabku u tukaday, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, laabo oo tuko ma aadan tukane. Haddii marka qofkii uusan tukan si saxa qof aan tukanu noqonayaa, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidii aada aragteen anigoo u tukanaya u tukada, macnaha salaad saxa tukada, toosinta saasaa looga cabiray salaadda. Wasalluu iyo qur-aanka tukada lama leh, waxaa markasta lele laga cabirayaa salaadii la toosiyo la ogo. Sidoo kale zakadiyo la dhiibo, dadkii mudnaana la siiyo, meeshii macnaha wixii ay ku baxaysana lagu bixiyo oo ayana shuruuddeedii laga warhayo. Arrimahaas oo dhan waa waxa toosan oo ilaahayna amray. Waqaala tacaalaa ilaahay wuxuu yidhi oo kale aayad kale, lan yanaala allaaha ilaahay ma gaarayo luxuumuhaa, waxyaalahan aad qalaysaan hilibkoodu hilibyaalkoodu ma gaarayaan, walaa dimaa'uhaa dhiigyaalkooduna ma gaarayaan, walaakin yanaaluhu ilaahay waxaa gaaraya attaqwaa, alla ka cabsigii oo minkum xaggiinna ka ahaaday. Waxyaalihii la gowracayay dhiiggooda iyo hilibkooda midna ilaahay ma gaarayo. Ilaahay leeyahay jalla jalaaluhu, ilaahay waxaa gaarayaahi waa waxaas aa la baxday intii cabsidaadu la eg tahay oo ikhlaaskaagu la eg yahay, ilaahay dartiisa uga jeedid, si saxa a u samayday niyadaas iyo khayrkaas iyo sadaqadaas weeye waxaa alla xaggiisa loo kor yeelayaa oo lagaa soo ajar siinayaa. Taqwada gaaraysa macnaheedu waxa weeye waa ayada waxa lagaa soo thawaabinayaa oo lagaa soo ajar siinaya. Marka macnihii waxa weeye ikhlaaskii iyo niyadii aad la timid waxaas aad samaynaysid ayaa anfacaya. Oo haddaad wax qashid waxaas aa qashoo sadaqaysatay oo dadkii aa hilib siisay ama aad qada ka dhiibtay ama aad casho sida ama aadba masaakiinba hilib siisay, waxaasoo dhan waxa gaaraya alle waa niyadaadaas iyo sadaqadaas. Macnaha allay gaarayaanna waxay ka dhigan tahay taasuu kaa ajeersiinayaa maahane hilibkan iyo dhiiggan iyo ma ah. Waqaala tacaalaa ilaahay wuxuu yidhi, qul waxaa tiraa xabiibka muxamedahow, in tukhfuu haddaa qarisaan, maa fii suduurikum laabihiinna ama quluubtiinna waxa ku jira haddaa qarisaan, aw tubduuhu ama aad muujisaan, yaclamhu allaah ilaahay ogaadee, ilaahay wuu ogaanayaa waxa quluubta in kugu jira haddaad qarisaan iyo haddaad muujisaan, labadaba alla wuu la socdaa. Macnaha looga jeeda maxay tahay aayaddii, ilaahay wuu ogyahay waa idinku abaalmarinayaa. Haddii qalbigaaga marka ikhlaas iyo niyad fiican ay ku jirto wax fiicana lagugu abaalmarinayaa, haddii qalbigaaga istustus iyo wax xun ay ku jiraanna abaalmar xun ayaad leedahay iyo cadaab.
marka ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba qalbigeenna inaan u nadiifinno ayaa nalakaga baahan yahay. Waana soo socdaa isla baabka dhexdiisa xadiid qalbiga kaliyaba ka hadlaya. وعن أمير المؤمنين مؤمنين تأمير كودي وحل لغوري أبي حفص الذي جري عمر بن الخطاب أها رضي الله عنه. أمير المؤمنين أمير كي أغهري لغو مقعابه وسيد عمر بن الخطاب كن يدي سا أو مقعاس كن يا عربي قلوير لكن ناس دي اسكسو قلي سومالي نوا أبي حفص مقعي سعادي هنا وعمر أبي سنا وخطاب وخليف كي لباد rasuulka aan hadii abtiriskiisa xoogaa lagu sii socdana khataab waa ibn nufayl, nufayl inankiisi, nufaylna waa ibn cabdilcuza, cabdilcuza inankiisa, cabdilcuzana waa ibnu riyaax, riyaax inankiisi, riyaaxna waa ibnu cabdillaahi, cabdillaahi wiilkiisi, cabdillaahina waa ibnu qurdi, qurdi wiilkiisi, qurdina waa ibnu razaax, razaax wiilkiisi, رزاحنا وابن عدي عدي ويل كيسي عدينا وابن كعب كعب ويل كيسي كعبنا وابن لؤي لؤي ويل كيسي لؤينا وابن غالب غالب ويل كيسي القرشي را قريش لو نسبي عمر بن الخطاب العدوي هدنا كسي اها هوس رضي الله عنه لفتاس قولاداس كسي اها ان معناها قريش رضي الله عنه الله كره النوض. عمر بن الخطاب مركا ابتريس كنبي قوح وقصو دعاه كعب بن لؤي بن غالب هل كاسو قصو دعاه كعب كاسو نبي ابتريس كيس ايس كقصو دعان. ان قال عمر وحو يري سمعت وحان مغلي رسول الله الهي رسول كيسي صلى الله عليه وسلم وحال مغلي ورسول كدو قيسا اما عط كيسي ايان مغلي اوليهي يقول أصغو لنبي عليه الصلاة والسلام أيان مغلي إنما الأعمال أعماشي بالنيات نيوين أي أهات وإنما لكل امرئ قف كستان وحا أو أهاضي ما نوا وحو نيست فمن كانت قف كأهاتي هجرته هاجر ديسو إلى الله إلهي ميلو كراليهي iyo wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa fa hijratuhu haajiridiisu ila allaahi ilaahay ayay u ahaanaysaa oo ka ajarsiinaya wa ilaa rasuulihi rasuulkiisa mid u haajira ayuu noqonaya waman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu haajiridiisu lidunyaa adduunyo yusiibuhaa uu helayo aw imra'atin haweenay yankixuhaa uu guursanayo fa hijratuhu haajiridiisu إلى ما كي أيو أهادي هاجر إليه أو هاجري. حديث كان وحديث آدي آد أوين وحديث أعماش إسلام كالير هذا الثلث كد أيا كتاغن وحو كور رميا محايا لي ثلث كد مركا للي ثلث وصدح الدلال صدح ميلاد مركا اللاقي بي هل ميل أيا حديث كان كتاغن علماء ديرهدان سببتنا وحوي أعماش وصدح ووح قلبك كدعا يوح حبنها كدعا يوح أفك كدعا قلبك وحي كدعا أي حديث كان كهر ليا أون يدي حديث كان مركب وحو نوشي يا نبي إنه عليه الصلاة والسلام إنه يري إنما الأعمال بالنيات إنما الأعمال أعماش وحي كوان صحدا إنما صحة الأعمال أعماش وحي كوان صحدا بالنيات النيوين ووحا ويا عبادة دي هداد سماينيس صلاة دي هداد توكانيس النية كو أباهانت زكاة دي النية أباهانت صدقة دي النية أباهانت حج كي النية أباهانية صوم كي النية أباهانية عبادة دي النية أباهانت مركا أعماش النية دا أباهان والا بقايب قايب النية لآن مبا أنصح دا بس دي صلاة دي زكاة دي صوم كي حج كي قيبنا النيادة واكو كر نقطة أو أجرا أو جهشا مركا كو أن نيادة لأنت أنسيحين وحان لان هاي إنما صحة الأعمال أعماش وحي كو أنسح دا بالنيات النيوين لكن كو كلا نيادة أجرك أو جهليسد وحوية
إنما كمال الأعمال أعماش وحي كود ما يسترنتها بنية نيوينك مثلا بهدا حاسك هاي أولاد دادي بيل سينيست إيه أد نيو إلهي درتي نيستيت أجرى لغاقة قرية لكن هدا دا نية لا إيمان واجب كيا كاردعي هدي أد عنتدي عنتيت أما أد عبيتان كي عبتيت أد إسلاد هاي عبادة أو وحو غيستيت أجر باد كهليسة هدي كلنا هدا عنتا حلال هاد عنتي وحبا أجر قوني عنمي سيدا نفتا داد دبرت هدي أد سيحتي تهرددي أدقو إسلا عبادة هدو أسو توس أدو فرحسن صلاة أدقو فرحسن أسو توس سحورتي أد عنتا أدقو إسلا صونك أقوحو غيسو أجر باد كهليسة نيدي وي رمايس تريسا مركا واد شقيسا shaqada ada waxaad u niyeysatay inaad xalaal cuntid inaad dad baryihiis uga maarantid inaad masaakiinta ka caawisid inaad maaragtay masaajidii ka wax ka dhistid inaad madaris furtid inaad masaakiintii agoomihii caawisid inaad muslimiinta gacan siisid yaani niyey fiican aad u niyeysatay ajir ba ka helaysa waxbarashaad ku jirtaa haddii aad wax barashadaada u niyeysatid midalan batii diiniga ahayd haddii niyad fiican laga raba iyo ikhlaas tii adduunyada ahayd haddii islaada wax barashadaadan islaamka ku anfac ku hormari ku dhis ajir ba ka helaysa intaas aad baranaysid marka niyadu shaqadaas wixii xataa mubaax ahaa oo iska caadiga ahaa haddii niyad fiican la helo xaqay ku soo gelinaysa cibaadadii ku soo gelinaysa laakin idaa nawaa bi aklihi alquwa aan hadii uu qofku niyeesto cunitaankiisa inuu ugu xogeysto li daacati illahi lahu ma qad nawa ilahi daacadiisa inuu ugu xogeysto du niyeestay wuxuu u niyeesto helaya marka waxaa la rabaa in niyadeena wax kasto qabanayno ilahi subhanahu wa ta'ala waa noo ballaariyay niyadeena hadaan ballaarino wax kastaan cibaado ka dhiga karna oo khayra waa wixii aan yaani wixii mubaax ahaa markii hore banaana نيادينا وحي وحي كودرايسا عبادو هدي ان نيسانو ان غوركيو كالا ماركا نيسانيس هداد او نيساتيد ان اد زينادي اوغا دورساتيد اولاد حلال هو باريال ان الهي كوسيو ان ماركتاي ان اد امه النبي محمد باديسيد ان واجباتك ا كاسو بخدي نيه فيعن هدا او نيساتيد وحا وي اجر الله كاسينيا دانكا كالا نيه خود هدا ميش كوغو جيرتانا وا لغو عقابايا مرك أعماش بالنياد لينو عليه الصلاة والسلام وإنما لكل امرئ ما نوى نبي وحو لي هي وإنما لكل امرئ قف كستاهنا وحو لي هي ما نوى ثواب ما نوى وحو نيست أجر كود يعني هدا وح نيستت أيها وحلات هدا دو حبب نيسم با وقلبك وفارغ يهي محات هلي ساهد نيداس اللوك الهرمر نيداس أيا لوك الهرمري ayaan oo nabiga noon oo nafaraya alayhi salatu wasalam qof aad isku cibaadatihiin ficil ahaan ayaa waxaa laga yaabaa inaad niyadaada uga sara martid ikhlaaskaaga uga sara martid ha marka ikhlaaskii iyo niyadii iyo ayaa lagu kala sareeya laba qof oo wax sadaqaysanaya oo isku sadaqa ah ayaa qofna laga yaabaa ilaahay dartiisana uga jeedo qofna laga yaabaa inuu isleeyahay hal lagu arko quluubtii ay la wax dhan ku jira soomaan ilaahay marka waa u jeeda midka dartiis u bixiyay marka aan niyadeena hagaajino wax kasto aan qabanaynana aan ilaahay dartiisa ka dhigno aan hadaba halkaan xadiidka qaybta daba waxaan la sheegaya hadii aad wax sameeyneysid adigoo midalan ba shayx yar niyeysan hamoojin cibaado sare midalan ba wax sarad u socota wax sare ayaa doonaysa inaad sameeyso ficilahan laakiin waxa aad niyeysan tahay waa wax hoos ma fiicna haddii oo aad midalan ba wax saraba shaqada sara ay ku jirtid taa sara niyeyso wixii hoos waa ku soo galayaan intaan xadiidka asaga waxa ku qoran aan u gudbin tusaalayaasha waxa kamida soo gali kara midalan ba shariicada islaamka barata jaamacada dhigata jaamacad ayaa dhigata shariicada islaamka barata laba arday aad dhigtaan nin wuxuu isleeyahay shahaado aad heshid diinta islaamka soo barta wuxuu leeyahay shahaado aad heshid intaas way niyadiisu
ninna wuxuu isleeyahay diinta islaamka baro, adigu ku dhaqan ummadda bar diinta islaamka koryeel uu isleeyahay. Labada niyo u fiirso, waa kala duwan yihiin. Hadhow markii jaamacaddii dhammaato, labadiiba shahaadadii way helayaan. Haa, labadiiba shahaadadii way helayaan. Laakiin kii shahaadada kaliya niyeystay shahaadada bisuuleeyay, kii oo niyeystay maaragtay diinta barana shahaadadiina wuu helayaa, ajarkiina wuu helayaa. Laakiin kii hore waxba ma niyeysan ba ikhlaasa diinta baramaniya shahaado la rabay. Waa sida qisadaano nin asxaabiya ayaa wuxuu raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii markay hijroonayeen ee maka kasoo hijroodeen madiine u hijroonayeen, ayaa ninkan gabar uu la heshiiyo shukaansaday. Gabadhii ayaa waxay tiri Ummu Qays la dhihi jiray, aniga ima guursanaysid ilaa aad madiine usoo haajirtid. Markii sidaas la soo yiri, ninkii asxaabtii la soo haajiray asagoo doonaya gabadhaas, marka u fiirso hijradii maka laga soo haajirayay oo madiine loo soo haajirayay ee aada shaqada weyn u ahayd, ajarka faraha badan lahaa, oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ammaanay muhaajiriin, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, ilaahay uu muhaajiriinta intaas ammaanay, asagoo hijradaas ku jira ayuu niyaddiisa wuxuu ka dhigay naag madiine u socota. Hadduu hijrada kaliya niyeysa lahaa, madiinana waa tegi lahaa, islaanta uu ku tegi lahaa. Marka si oo niyaddaas aysa u dhicin, ayaa ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka ogeysiiyey, oo hadda ka bacdi qof dambe uu soogu dhicin, ilaa qaladkii markaas dhaca asxaabta ka dhacaba diina kusoo degayo faa'iidaba ku jirtayba. Markaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ilaahay u haajira meelu ka raalli yahay iyo rasuulkiisii oo hijradiisu sidaas ay tahay ilaahay dartiis, ayadii u helaya. Haa, oo ilaahayna waa ajar siinayaa rasuulkii nin usoo haajiray ayuu noqonaya. Waman yuhaajir ila allaahi waman yuhaajir min beytihi muhaajiran ila allaahi wa rasuulihi uu noqonaya. Laakiin qofkii hijradiisu ay tahay adduunyo oo asxaabtan kusoo lagu darsaday, ama ay haweenay uu soo guursanaya ay tahay sida ninkaasoo kale, waxa weeye waxaasuu helaya bis, intaasuu helaya kaliya. Haa, intaas kaliya ayuu helaya. Marka u fiirso, haweenayda waxaa looga soo soocay oo gooni loogu sheegay adduunyaday ka mid tahay xadiidka qisadiisu qiso haweenay ku timid ahayd, iyo midda kale iyadoo la yidhaahdo shaydaanku wax uu ragga uga fidnay ogyahay dumarka ma jirto, oo yacnii fidnada uu ragga fidnaynayo midda ugu xoogga badan oo uu ka faa'iidaystaahi waa dumarka. Haa, markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arrijaali min annisaa, fitna oo ragga uga daran dumarka kama aana tegin. Fitnadii ugu horreyd oo reer bani israa'iil heshayna waxa weeye dumar ahayd. Fattaqu dunyaa wattaqu nisaa, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Macnaha raggan iyo dumarka maadaama ilaahay isu abuuray, markii uu shaydaan doono inuu ragga fidnayo, dumar xaggooda kasoo galaya. Waa macnaha midda ugu khatarsan weye, si badan oo kale u fidnay karaa. Marka saasaa haweenayda iyadoo ka mid ah adduunyadii loo soo sheego gooni loogu sheega. Marka waxaa nala ka rabaa cibaado sare annagoo muujisanayna inaana niyadeenna hoos u dhigin. Ardayda hadda wax baranayo dhan meel kastay joogaan, waxyaalaha ay baranayaan oo xalaasha ah, culumti ama ha ahaato kombyuutar ha ahaato ama ha ahaato xisaab iyo ha ahaato ganacsi ha ahaato caafimaad ha ahaato beera ha ahaato, yacni nuucu raba ha ahaado waxbarashada la baranayaahe, qofku haddii uu niyad fiican la yimaado waxbarashadaas adduunyada uu u niyeysto isagu inuu xalaal ku shaqaysto, ummadda islaamka uu ku anfaco, islaamka uu ku hormariyo, waxa weeye niyaddaas hadday kaa tahay, shahaadadiina waa helaysaa, intaasaa baranaysidna ajara kuu socda. Laakiin shahaado soo xasili, shaqayso kaliya hadday kaa tahay, waa dembi kuma dhacaysid laakiin ajar malid. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, innama alacmaalu acmaashii, waxa ay ku ansaxdaahi haddii ay tahay tii niyada aan laga maarmin ama ay ku dhammaystirantaahi binniyaati, niyooyin ay ahaatay. Wa innama likulli imri'in, qof kastaahina wuxuu leeyahay
ma nawaa wuxuu u niyeystay ajarkooda, thawaabu ma nawaa. Faman kaanad qofkii ay ahaatay hijratuhu haajiriddiisa maka uu ka soo haajiro madiina u haajiray ilallaahi meel alla ka raalli yahay makuu madiina u haajiraya. Ilaa madiina markaa ilaahay loogu haajiraya lama leh ma ogta meel alla ka raalli u haajiraya. Iyo wa rasuulihi rasuulkiisa nin u haajiraya qofkii u haajiraya oo rasuulka dalka waa joog. Fa hijratuhu qofkaas hijradiisu ilallaahi ilaahay intii ka ayo u ahaato ilaahay baa ka ajarsiinaya. Wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisi qof u haajirayna waa noqonayaho niyadiisaas waa u ansaxday. Waman kaanad qofkii ay ahaatay hijratuhu hijradiisu lidunyaa addunyo yusiibuha uu helayo oo xoogaa kisto addunyaa soo jabsa isiiri oo niyadiisu ay saas aheyd dadkii ula socda. Aw imra'atin haweenay yankixuhaa uu soo guursanayo sidii ninkaas asxaabiga ah oo la socday raggaas oo kale. Fa hijratuhu kaas hijradiisa ilaa maakii intii ka ayay u ahaatay haajara ilay uu u haajiro wax kaloo ajara ma helayo. Marka waxaan idhi qofku niyadiisu intii ay fiicnaato ayaa camalkiisana sarreeya. Muttafaqun waa la isku raacay calaa sixati xadiidkaas saxiixnimadkiisa Bukhaari iyo Muslimana warinayo waa kano. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyay imaam almuxadisiina muxadisiinta labadoodii imaam culammada muxadisiinta labadoodii hogaamiye. Kan koowaad waa abuu cabdillaahi maxamed binu ismaaciil. Abuu cabdillaahi wey ninka lagu naynaaso kunyadiisa maxamed binu ismaaciil ah binu ibraahim binu lmuqiirata binu bardisbah ah aljucfiyu loo nisbeeyey albukhaariyu waa imaamu lbukhaari. Imaamu lbukhaari imaamkii la dhihi jiray weeye. Imaam lbukhaari wuxuu dhashay 194 hijrada rasuulka markay ahayd, wuxuuna dhintay 259 markii ay ahayd. Culummo badan oo islaamku wax ka qaato wax ka bartay oo imaam axmed binu xambal uu ka mid yahay a'imada xadiidka dadka ugu waaweyna wuu ku jiraa. Wa abulxusayn abulxusayn ninka lagu naynaasa weeye kunyadiisa muslim ibnu alxajaaj ahaa muslim binu alxajaaj binu muslim alqushayriyu loo nisbeeyey annaysaabuuriyu loo nisbeeyey radia allahu canhuma labadooda allaha ka raali noqdo waa imaamu muslim iyo imaamu bukhaari. Imaamu muslimna wuxuu dhashay 204 hijradu markay ahayd, waa sanadkii imaamu shaafici uu dhintay, wuxuuna dhintay 261 uu dhintay. Waxaa uu culummadu wax ka qaatay kamid aha bukhaari, laakiin saxiixu muslimkiisa kuma qorin waxyaalaha uu ka qaatay, meelaha kale uga qaatay. Sidoo kale waxaa kamid aha dadku wax ka qaatay imaam axmed binu xambal oo bukhaari iyo muslimba waxay ka qaateen. Imaam axmed binu xambalna imaamu shaafici iyo shiikhiisi, imaamu shaaficina imaam malik, imaam malikna imaamu abi xaniifa. Sidaas ayaa a'imada islaamku iskugu sheekhiyo ahaayeen. Marka dadka qeybaa mooda markii bukhaari iyo muslim la sheegana inay culummadii muxadisiinta laga hadlayo, afarta imaam markii la sheegana inaan xadiid aysan axmed binu xambal iyo imaamu shaafici iyo imaam maaligi imaamu abi xaniifa inaysa ahayn xadiid aan laga hadlayna fuqahaaniman leeraa laga hadlayo, wuxuuse ogeyn qofku xadiidka imaamu axmed uu wariyo oo imaamu shaafici ka wariyo oo imaamu maalik ka wariyo, imaamu naafic uu ka wariyo, cabdullahi binu cumar ka wariyo, nebi maxamed uu ka wariyo, in leeraa asaxu lasaaniid ama maaragtay silsilada dahabka ah oo axaadiista ugu sarreyda axaadiista uu yahay. Labadooda allah ka raali noqdo. Fii saxiixayhima labadoodii saxiixay ku wariyeen saxiixu muslim iyo saxiixu lbukhaari alladayni labadaa saxiixu humaa labadooduba asaxu lkutubi kutubta ugu saxiixsan kutubtii almusanafati ee la sanifay. Kutubta la sanifay waxa weeye labada kitaab ugu saxiixsan weeye. Mar haddii la yidhi kutubtii la sanifay qur-aankiiyaa ku baxa, isagoo kuma jiro kutubta la sanifay, isaga waa la soo dejiyey maaha, lama sanifa. Wacan ummi lmuuminiina waxaa laga wariyey ummi cabdillaahi ahaad caaishata allahka radia allahu canha allah ka raali noqday. Caaisho xaaskii nebiga waxaa laga wariyey qaalad inay tiri qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi
yaqzuu waxaa duuli doona jeyshun ciidan alkacbata kacbaday kusoo duuli doonaan. Faidaa kaanuu hadday ahaadaan bibaydaa'a meel bannaan oo min alardi dhulka ka mid a, yuqsafu waxaa lala goy doonaa biawalihim bilowgooda iyo wa aakhirihim kan ugu dambeeya. Qaalat caaisha waxay tiri qultu waxaan iri yaa rasuul allahi ilaahay rasuulkiisiyow, wa kayfa sidee baa yuqsafu loola goynayaa dhulka biawalihim kan ugu horreeya wa aakhirihim kan ugu dambeeya, wa fiihim iyadoo ay ku dhex jiraan aswaaquhum suuqyaalkoodii, iyo waman dad laysa minhum aan ka mid ahayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuqsafu waa lala goynayaa biawalihim kan ugu horreeya iyo wa aakhirihim kan ugu dambeeya dhulka lala goynayaa. Uma intaa ka bacdi ayuu yubcathuuna lasoo saarayaa, calaa niyaatihim niyooyinkoodaa lagu soo saarayaa. Muttafaqun calayhi, xadiidkan waa la isku raacay. Hada lafdu lbukhaariyi, waa bukhaariyi lafdigiisii, laakiin macno ahaan bukhaari iyo muslim baa wada leeyahay. Xadiidkan nabigu wuxuu leyahy calayhi salaatu wasalaam, dad ayaa kacbada intay kusoo duulaan ayaa meel bannaana markay marayaan ilaahay dhulka la jari doonaa kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey. Caaisha marka waxay leedahay, rasuulka ilaahayow, dadkan waxaa ku dhex jira dadaan ka mid ahayn suuq dadkii ganacsiga ahaa, sidee loola goynayaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulka waa lala jarayaa, laakiin maalinka qiyaamo ayaa niyadooda qof kasta lagu soo bixinayaa. Xadiidkan macaani fara badana laga faa'iidaysanayaa waxaa ka mid a, horta in laga fogaado dadka ahlu sharta ah, maxaa yeelay dadkaas dhulka lala jaray ahlu shartii shartoodii ayaa gaaray. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa, waxaa nala ku boorinaya inaan dadka xuxun aanan la saaxiibin si shartoodu aysan noo soo gaarin. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa isku boorin la isku boorinayo dadka waan wanaagsan in lala saaxiibo. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sida qeybka waxyaalaha oo dhici doona uu uga warramayay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa fitnada haddii aan gacnaha la iska qaban in dadka dhan ay kala gaarayso, wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, iska ilaaliya fitno aan ku habsanayn kuwa dulmiga sameeyey kaliya. Haddaba taas dadkii oo dhan waa la halaagay. Nabigana waa tii la weydiiyo la yidhi, anuhlaku wa fiina saalixuun, miyaana la halaagayaa iyadoo saalixiinta iyo dadkii waa wanaagsan aan ugu jiraan? Nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam idaa kathura alkhabath, haddii xumida iyo dembiga iyo fisqigu bato waa la ishalaagayaa. Marka waa in dadku ay iska qabtaan dadka xuxun oo aysan ku fiirsan, aysana la saaxiibin dadka xuxun, aysana munkarkooda ku aamusin, haddii kale ciqaabta ayaa kusoo wada degaysa. Waxay leedahay caaisho, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaqzuu waxaa duuli doona jeyshun ciidan alkacbata kacbaday kusoo duuli doonaan. Faidaa kaanuu markay ahaadaan bibaydaa'a meel bannaano min alardi dhulkii ka mid a, yuqsafu waa lala jarayaa biawalihim dhulka lala goynaya biawalihim kii ugu horreeyey oo aakhirim kan ugu dambeeyey. Waxaa riwaayo kaloo saxiixu muslim iyo taale sheegtay, falaa yabqaa minhum ila shariidu ladii yukhbiru canhum, kama harayo ilaa qof cararay oo baxsaday oo ka warbixinaya maahan, kaliya ka haraya. Qaalat caaisha waxay tiri qultu waxaan iri yaa rasuul allahi ilaahay rasuulkiisiyow, kayfa sidee baa yuqsafu dhulka loola goynayaa biawilihim kan ugu horreeya wa aakhirihim kan ugu dambeeya iyo dhexdii xataa, wa fiihim iyagoo ay ku dhex jiraan aswaaquhum suuqyaalkoodii iyo waman ruux laysa minhum aan ka mid ahayn, oo dad la soo qasbaa ku jira, dad ganacsataha ku jira, dada warmoogaha ku jira, kii hadda arka waxa la socday waaba gooniya. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuqsafu waa lala jaraa dhulka biawalihim kan ugu horreeya iyo wa aakhirihim kan ugu dambeeyaba dhulka lala gooyaa. Uma intaa ka bacdina yubcathuuna waa lasoo saarayaa, calaa niyaatihim niyooyinkoodaa lagu soo saarayahoo, maalinka qiyaamo markii lasoo saaro ayaa kii fiicnaana niyo fiican lagu soo saarayaa oo uu badbaadayaa, kii xumaa oo kacbada waxooga soo duulana niyadii xumeed lagu soo saaraya oo loo ciqaabayaa. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas bukhaari iyo muslima isku raacay. Haadaa kani lafdu lbukhaariyi bukhaari, sidii uu u qoray wey macnaha, sidaana bukhaari ugu qoreed. Intaas ayaan casharkeenna kusoo koobayna, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.